muuqaalkaana waxaan kaga hadli doonaa gacan ku rimiska biyabaxa taranka. Waxaa lagu magacaabo masturbation ama siigeysi. Waxaan kula wadaagayaa ilaa 8 dhaxal caafimaad darro ama cudur oo laga qaado gacan ku rimiska biyabaxa taranka. Caadiyan waa marka qofku dareenkiisa xubnaha taranka kiciyo asagoo isticmaalaya gacantiisa ama farihiisa, rag iyo dumarko doono ha ahaado, ama sidoo oo kale xaas ama doob. Caadiyan waa dhaqan aan wanaagsanayn oo caado u ah dad badan, kuna dareemaan nafis iyaga oo ismoodsiinaya la wadaagidda galmo ruux kale. Kow, barar iyo nabar. Marka ninku gacantiisa isticmaalayo si uu biyo uga keeno, waxa uu cadaadis badan saarayaa aagga hore ee xubintiisa taranka. Ragga, marka asaga oo ku celinaya shahwada soo daadanaysa si uu waqtiga uu ku jiro ugu dheereysto, dabeeto cadaadis ayaa ka dhalanaya, waxaana dhacaysa in xubintu bararto marba marka ka dambeysa ee uu ku celceliyo xaaladda. Lambar labo, tirada shahwada oo yaraata. Haddii ninku si xad-dhaaf ah u sameeyo dareenku samaynta gacanta isla markaana uu ku celceliyo, waxaa timaada in hormoonka shahwada go'aamiya uu hoos u dhac ku yimaado. Sidaa oo kale, sida ay hoos ugu dhacdo shahwada waa markii qofku xad-dhaaf u sameeyo arinta. Saddex, shahwo milan ama wax lagu magacaabo DAT syndrome isla markaana ku badan dadka eeshiyaanka ah. Inta badan macdanta ayaa qubata ninka marka uu kaadida u fadhiyo, isla markaana si joogto ah ayay kaadida u raacdaa iyadoo uu arki karo ama uusan dareemi karin. Waxa ayna aakhir ka dhaxal siisaa xubintiisa oo liidata iyo biyobax degdeg ah. Afar, qarow nightfall syndrome ama nightfall problem. Marka uu ninku ku xaajo guto gacantiisa habeenkii xilliga uu jiifo, waxa uu la kulmaa riyooyin aan wanaagsanayn iyo gudagal waxyaabo la xiriira galmo malaawaal ah, taas oo loo aaneeyo gacan ku rimiska biyobaxa. Lambar shan, finan iyo gaduudasho. Marka gacanta qofka uu ku qabto xubintiisa isla markaana jiidjiido ama tuujiyo, waxaa dhacaysa in labada jir ee istaabanaya waa gacanta iyo xubinta, wax jilcinaya ama qoynayana aysan u dhexaynin, ka dhalato dildilaac ama isxoqid, markaana ka dhalato dhaawac ama murux. Lambar lix, bulsho ka dhexbax. Cilmi baaris cilmi nafsi ah ayaa caddaynaysa in ragga qaba timo siigeysiga ay jecel yihiin inay dadka ka dhex baxaan ama xilliyada firaaqada ah ay xaafadda iska joogaan si ay niyadooda ula sheekaystaan ama waqti ugu helaan biyobaxa qasabka ah. Lambar toddobo, isku qanacsanaan la'aan. Ragga qaba timo gacan isticmaalka waxa ay leeyihiin walwal ama isku buuq, sidaa oo kale kuma kalsoona nafsadooda marka ay bulshada ku dhex jiraan. Dabeecadoodu waa qalabsan tahay, marka ay guriga tagaanna waxay isku dayaan inay isku dejiyaan siigeysiga, taas oo abuurta la qabsi iyo kasii darid xagga nafsiyadda ah. Lambar sideed, maskaxdaal. Ragga qamatima siigeysiga sameeyana maalinkii wax ka badan hal mar, waxa ay ka tagaan shaqada ama waxbarashada maxaa yeelay diiradda ma saari karaan waajibaadka, waxaana ku culus xaadiritaanka waqtiyada shaqada ama waxbarashada. La soco qaybta dambe oo aan kaga hadli doono sidii uu qofka qabatimay xaaladan xun iskaga jari lahaa iyo wadooyinkii uu mari lahaa.